munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay isla markaana lagu horumarinayay gobolka Saraar gaar ahaan isbitaalka Caynabo ayaa lagu qabtay isha Caynabo Hotel waxaana munaasabadani soo qabanqaabay ururka dhalinyarada horumarinta gobolka Saraar waxaana ka soo qayb galay uqaal wax garad culimada oo diin ganacsato iyo waliba qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ka hawlgala magaalada Caynabo waxaana intii lagu guda jiray munaasabadani halkaas lagaga dhawaaqay la qaadan oo lagu horumarinayo isla markaana lagu casriyeynayo isbitaalka Caynabo waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay uqaasha wax garadka siyaasiyiinta culimada diinta gobolka kuwaas oo mahad celiyay dhalinyarada iyagu isxilqaantay sida ay u horumarin lahaayeen gobolka Saraar gaar ahaan isbitaalka Caynabo
soo wadaduba bilihii u dambeeyay ayaa waxaa isbitaalka caynaba ka socday horumar la taaban karo horumarkaasi ay sabab u ahaayeen dhalinyaro isxilqaantay oo firfircoon oo u dhashay gobolka Saraar kuwaas oo ka damqaday xaaladda uu ku sugan yahay isbitaalka caynaba ugu dambeyntii waxaa laga codsanayaa dhammaan siyaasiyiinta qurba joogta waxgaradka waayeelka ganacsatada gobolka Saraar inay ka qayb qaataan casriyeynta iyo weliba dhaqaajinta isbitaalka oo ay joogaan dhalinyaro takhasus iyo waayo aragnimo caafimaad leh Salabaan Cilmi Saciid Kalsan TV caynaba